kulanti wacan xaaladdu faraha ayay ka baxday caawa gobolka bariga dhexe ayaa isu bedelay bado dab ah kadib markii Iran ay hawada u dirtay gantaalo tiro beel ah oo aan horey loo arag sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyay guud ahaan gobolka ayaa hadda waxaa ka hulaaqaya dab iyo qaac ka dhashay weerarada baaxadda leh ee ay galankii dambe ee galabta ay bilowday Iran khasaaraha ugu naxdinta badan waxa uu ku dhacay ciidamada Mareykanka Iran waxa ay ku dhawaaqday in ay dishay 560 askari oo Mareykanka ah halka Washington ay markii ugu horeysay si rasmi ah u qiratay in dhimasho soo gaartay ciidankooda sidoo kale barkabka weynaa ee USS Abraham Lincoln oo ahaa lama taabtaan ayaa la sheegay in ay Iran beegsatay khasaaraha soo gaarayna warbixintan ayaan kugu faahfaahin doonaa dhanka Israa'iil boqolaal qof ayaa la xaqiijiyay inay dhinteen halka kumanaan kale ay ku dhaawacmeen gantaalada ku hoomanaya magaalooyinka waaweyn caawa ma jirto meel ammaan ah duniduna waxay u muuqataa mid haysata saacado kooban ka hor inta uusan qarxin dagaalkii saddexaad ee dunida halkani waa wacaalka dunida ka hor intaasi saaxiibayaal barnaamijka noolay gare lana wadaag saaxiibada haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo subscribe dheh si aan kula wadaagno xogaha qarsoon ee dagaalka tiknoolajiyadda la isugu faanayo ee ka socda bariga dhexe caawa waa habeen ka duwan habeenada kale wararka naga soo gaaraya gobolka ayaa sheegaya in hawada Israa'iil ay isqabsadeen boqolaal gantaal oo laga soo tuuray gudaha Iran sida ay sheegayaan ila wareedyo kala duwan nidaamyada difaaca ee Israa'iil ayaa ku jahweeraray tilada gantaalada ah ee soo dhacaya waxayna ku guuldareysteen inay tiro badan oo kamid ah ay qabtaan khasaaraha waxaa la soo warinayaa in gantaaladu ay ku dhaceen goobo muhiim ah iyadoo boqolaal qof oo waxyaalo dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaartay magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil halka oo la arkayay ambalaasyada iyo gurmadka degdega ah oo dadkaasi u daadgureynaya isbitaalada Israa'iil waxay ku dhawaaqday tiro dhimasho ah inkastoo ay qarinayso inta badan haddana waxay qiratay 9 iyo boqolaal dhaawac ah iyadoo la sheegay in dad kalena lagu hoos la'yahay dhismayaasha ay sida arxanka daran u burburiyeen gantaalada ay soo tuureen ilaalada kacaanka ee Iran oo sheegay inay aarsan doonaan sawirada laga helay Tel Aviv iyo magaalooyinka kale ayaa muujinaya dab iyo burbur weyn iyadoo dadku ay u kala yaacayaan godadka dhulka hoostiisa ah halkaas oo looga dhuumanayo gantaalada Iran xitaa dad halkaas u ordaya ayaa isbuurtay oo dhimasho ay ka dhacday Mareykanka oo weerar lama filaan ah la kulmay warkii ugu naxdinta badnaa ee soo baxay ayaa khasaaraha baaxadda leh ee gaaray ciidamada Mareykanka ee ku sugan bariga dhexe Iran ayaa shaacisay in weeraradeeda ay ku dishay 560 askari oo Mareykanka ah waana tiradii ugu badnayd ee hal maalin Mareykanka looga dhex diray gobolka muddo 10 sano ah inkastoo Mareykanku had iyo jeer uu qariyo khasaaraha haddana Pentagon-ku waxa ay maanta qirteen in askar ka tirsan ciidankooda looga dilay dagaalka ay kula jiraan Iran taas ayaana argagax ka abuurtay gudaha Mareykanka Iran waxa ay wacad ku sii martay in ay beegsan doonto saldhig kasta oo Mareykanku ku leeyahay bariga dhexe iyadoo mar horeba caawa ay u kala qaybisay gantaalo casri ah oo ah kuwii ugu dambeeyay oo horey aysan u adeegsan warbixinteena hore ayaa in kugu soo sheegnay in gantaalka Fatax oo aysan qaban karin raadarada casriga ah ee Mareykanku inay xilli hore ee galabta adeegsatay Iran markabkii USS Abraham Lincoln oo la beegsaday dhaqdhaqaaqa ciidan ee badda ayaa gaaray heerkii ugu sareeyay waxaana la soo warinayaa in gantaalada ridada dheer ee Iran ku gantay caawa markabka weyn ee diyaaradaha xambaara ee USS Abraham Lincoln Mareykanka ayaa la sheegay in ay si degdeg ah markabkaas u dhaqaajiyeen kadib markii arkeen gantaalada ku soo wajahan wuxuuna si dirqi ah kaga badbaaday gantaalada aan la qaban karin ee Iran taasna waxa uu sahlay isaga oo positionkii saxda ahaa ee gantaalada uu ka dhuntay halka qaar koodna sida ay sheegeen ciidamada Mareykanku ay iska difaaceen balse Iran waxa ay wacad ku martay in uusan ka fakan doonin oo ay markay tahaba quusin doonaan caawa adduunku indhaha ayuu ku hayaa bariga dhexe iyadoo Iran ay hawada u dirtay boqolaal gantaalo kale ah Mareykankuna uu qiranayo dhimashada askartiisa waxaana muuqata in la galay dagaal weyn oo aan dib u laabasho lahayn su'aashu waxay tahay ma noqon doontaa jawaabta Mareykanka iyo Israa'iil saacadaha soo socda mid ay iskaga dhicin karaan gantaalada aan waxba laga qaban karin ee Iran ay ku soo ganayso